shirbeesha carbeed ee degta gobolka Sanaa uga soconaya deegaanka Qarsiraadle ee magaalada Xeergaabo kaga beegan dhinaca Waqooyi ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoo qodob laga soo saaray gabagabada shirkan oo loogu magacdaray talasame waxana gabagabada shirka talasame ka soo qayb galay maayirka degmada Xeergaabo barashaab ku xigeenka gobolka Sanaa xildhibaanka ka tirsan golaha deegaanka degmada Xeergaabo Cuqaal Sanaadeen Boqoro iyo Yorgayaad u tiro badan waxaan ugu horeen ba halkaas qodobada shirka ka soo baxay ka akhriyay afayeenka beesha carbeed ee degta gobolka Sanaa Mr. Awil waxay beesho ku gaadhay shirka qodobka koowaad waxa weeyaan inay kula noolaato dadka dariska ama beelaha dariska nabadgelyo lambar 2 jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay muqaddas beesho waxay yana qodobka saddexaad ay soo gaadhay waxa weeyaan in ay wixii lagu leeyahayna iska bixiso wixii laga doonayo lambar 4 beesho waxay yana soo gaadhay wixii dawladda xuquuq kaga maqan ee ah heer gobol ilaa heer qaran inay yara raadsato waxay beesho yana ku soo afkaratay inay sabaysato caaqil labaad yana sidiisii leeg aan u wada shaqeyno oo iskaashi yeelano waa laga waantoobay waxa ilaahay na sulansiiyay kalsooni buuxda inaanu qaadano oo kamid noqono beeraha gobolka yaal aniga oo ku hadlaya codka hablaha arbeed halkan waxaan ku soo dooranay waa maleysan weyna dhantahay codka kani sidoo kale waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ergadii ka soo qayb gashay shirkan oo isugu jiray Cuqaal Salaadin iyo Boqoro aad baan soo dhaweynayaa ilaa heer dawladeedna in laga shaqeeyo xuquuqdoodii ka maqnay baan codsanayaa gaarsiineyna annagaa gaarsiineyna waa idinku soo bireyna waana idinku ayideyna ilaahayna garabkiina ha galo beesha tan carbeed ay ku gaareen qodobbo ba meesha dadka loogu yeeray ka soo qayb galayaasha ama dadka gobolka iyo dadkii isku deegaanka hadaanu nahay waa soo dhaweynaynaa shirka aad nagu casunteen ee qodobadiisa halka ka sheegteen ee qodobada fiican ka soo baxeen waa idinku ayidnay waana idinku raacsanahay waana idinku ducaynaynaa insha Allah ilaahay idinkiin carbeed ee halka maanta nagu casuntay ee mutashiraysay ee mukhaalifay wanaag inoo keentay waxaan leeyahay hambalyo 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 waxay aguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xeergaabo ina shirka dadku inay sharaan oo shawraan oo isu yimaadaan oo is afgartaan wa ilaahi subxaana wa taaala dariiqo inoo jiliyay in ilaahay u baarigo shirkooda ilaahay inuu barakeeyo iyakiyo duriyadoodaba inakana gacan khair qabta ilaahay inakala siiyo Sultaanka guud ee beesha carbeed Sultaan Siciid Maxamuud Cali ayaa u mahadceliyay ergeygii ka soo qayb gashay shirkan talasamee ay hadda iska hadir waa gabagabe wax kale badan ku sii dari maayo kolla xukuumadda Soomaaliland wax badan baan kaga maqan haday tahay xagga sare iyo haday tahay heer gobolba laakiin waxaan maayaa iska sibanahay heer sanaagu wax badan baa ka wada maqan dhamaantiin waxaan kale ku sii darayaa halkana caaqil cusub baanu keenay caaqilku waa Siciid Maxamed Saalin waa ninka chief caaqilka ku xiga isagana waa ku soo dhaweynaysaan aad iyo aad baa la shaqeynaysaa gabagabadiina maayirka degmada Xeergaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabada shirkan talasame ka hadlay ayaa soo dhaweeyay isu imaatinka beesha carbeed ee degta gobolka Sanaag xuquuqda anigu aan leeyahay ama halkan dadka jooga uu leeyahay ayaa qof kasta oo ka mid ah beesha carbeedna xaq u leeyahay annaga degmahaana waalaale wixii nagu soo xirma diyaar baanu u nahay waana soo dhaweynaynaa waana la shaqeynaynaa waana soo dhaweynaynaa shirkan carbeed ee talasame waa soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waana wax loo baahnaa aad iyo aad aan idinku hambalyeynaynaa aad baan u soo dhaweynaynaa sultaanka iyo chief caaqilka iyo caaqilka kale ee lagu dhawaaqay iyagana waa Barkhad Maxamuud Geedi Somnayo Stiifi Xeergaabo.